marka albaabka inta la soo goostay ku soo galaan 14 askari qolka kaliya ku soo galaan 4 qori lagu cabeeyo qasab lagu kiciyo katiina lagu xiro adoo feero qaawan gaar ah lagu saaro maxamed sidiiq damne shirweynihii xisbiga wadani waxa lagu gudoonsiiyey bilad aan hore Soomaaliland looga bixin oo la yidhaahdo bilada mabda'aya haladeega wuxuu ku mutaystay dhibaatooyin iyo hagardaamooyin loogu geystay xisbigiisa wadani dartii oo u adkaystay haddaba weydiintu waxay tahay maxay yihiin dhibaatooyinkaasi markaa shantaa jeerba dhibta ay culayska ay ku dhacay imey bedelin imaanay waxin dabaylo qaari xaaski dalka ma degana tigirkii waa soo goosatay waxaa la diyaariyey aqalgalkaygii xataa xeeryaha qaar baa xidhnaa qaar baan xabsi ku dhexnaa waxaan xaadistay anigu 10 sannadood ee la shaqeynayay 10 sannadood waxaan ka baranayay cashar iyo darasiyo kala duwan oy kuukii taalay waxaad ku ogaan doontaan caqabadaha ka hor yimid 10 sano ee uu xisbiga ku jiray siyaasigan dhalinyarta ahi waraysigan oo dhowaan Horyaal TV baahintood.